waa xogo shiilan oo ku saabsan dal laba jeer la gumaystay sidoo kalena haysta kaydka dhaqaale adduunka ugu weyn mid ka mid ah waddamada iskaandareen fiyaanka ah ee bulshadooda hodanka tahay dal leh goobo loo dalxiiso oo indhadaraandar ah dal dadkiisu helaan adeegyo caafimaad oo bilaash ah daawadayaal waxaynu duulaynaa dalka norwey si aynu ugu ogaanno xogo laga yaabo inaad weligaa ka maqal norway waxay hornimada ka qaatay qa sweden sanadkii kusaa bqo ysant kahor intaani xoriyadeeda qaada norway waxaay ku hoos jiri jirtay maamul wadaag ah oo ila lahayd sweden lagasoo bilaabo sanadkii norway markii hore waxay hoostagi jirtay boqortooyadii dheenmaarig balse sanadkii i ba q afar toak waxaa burburay isbaahaysigii norwey iyo dhenmaarig markii uu nalo parbort jabiyey dhenmark isla sanadkaa kun siddeed boqol afar iyo tobankii norway waxaa lagu khasbay inay si dadban u hoos tagto boqortooydii swiden sannadkii kun sagaal boqol iyo shantii waxaa bilowday dhaqdhaqaaqya dadka reer norway ay ku dalbanayaan madax banaani buuxda dhaqdhaqaaqyadaasi waxay horseedeen in afti qaran laga qaado dadka reer norway waxaana dadweynaha dalkaasi si buuxda ugu codeeyeen in lasoo afjaro isbahaysigii norwey iyo swiden gudanbayn swiden iyo norway waxay gaadheen heshiis nabadeed oo lagu soo afjaray isbaxaysigii labada dal ee norway iyo swiden waxaana norway noqotay dal madax banaan isla sanadkaa kun sagaal boqoy shantii norway waxay dooratay boqor haakan oo noqday boqorkii ugu horreeyey norway oo madax banaan xukuma norway waxay ku taallaa waqooyiga yurub gaar ahaan qeybta galbeed ee jasiiradaskadfiyaanka waxay xudulo leedahay dalalka kalaa swiden oo dhinaca bari ka xigta iyo finland oo dhinaca waqooyi bari kaga beegan halka uu ruushkuna ka xigo dhinaca waqooyi bari galbeedka iyo waqooyig galbeed waxaa kaga teesan badda loo yaqaana badda waqooyi iyo badweynta atlantica cabirka guud ee dhulka norwey waxaa lagu qiyaasaa auqoo kilomitr oo abajibaana taasoo ka dhigaysa mid kamid a wadamada ugu waaweyn waqooyiga yurub norwey waxay leedahay dhulleh muuqaalo dabiici ah oo kala duwan waay ka mid yihiin buuraha <muchas> harooyinka duuxooyinka iyo xeebaha dhaadheere caanku rnorway deegaanadeeda dabiiciga ah ayaa muhiim u a dhaqaalaha dalka gaar ahaan xagga dalxiiska iyo kalluumaysiga gobollada waqooyi waxaa ku nool qabiilka zemi oo leh dhaqan u gaar ah sidoo kale qabiilkan waa xoolodhaqato waxaanay si gaara u jecel yihiin looda loo yaqaano rindeerka tirada dadka norway waxaa lagu qiyaasaa shan milyan yo shan boqol oo kun oo qof tila koobkii ugu dambeeyey ee labadii kuy afaraatinka la sameeyey norway waa dal dadkiisu ka yaryahay marka loo eega baexadda dhulkiisa oslo waa caasimada norway waxaana ku taallaa koonfur bari dalkaas waa magaalada ugu weyn uguna muhiimsan dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda oslo waxaa lagu yaqaanaa inay tahay xarun casri ah oo lah dhismayaal waaweyn iyo goobaha dhaqanka sida national tiyaatar figlam skabjag iyo munk musia oo lagu xasuusto farshaxankii itwak munk magaaladu waxay sidoo kale leedahay xarumo badan oo loogu talagalay waxbarashada sare iyo cilmi baadhista bargan waa magaalada labaad ee ugu weyn norway waxaana ku yaalla mid ka mid a xeebaha ugu cajiibsan norway magaaladan ayaa caanku ah taariikhdeeda ku saabsan ganacsiga qadiimigae hansi taklik iyo quruxda dhismayaasha taariikhiga ah ee badanaa laga helo bargan bargan waa albaabka loo maro fordska norway sidaa songiford iyo hardin gerford oo ah meelaha ugu soo jidashada badan dalxiisayaasha tronim waa magaalada saddexaad ee ugu weyn norway waxaanay caan ku tahay taariikhdeeda qadiimiga ah waa goobta ay ku taallo nebros kasitral oo ah kiniisad weyn oay ku duugan yihiin boqorridii norway magaaladan ayaa sidoo kale ah xarun waxbarasho iyadoo ah hoyga jaamacadaha norway waxaana ku taalla jaamacadda caanka ah ee norwegian university of science and technology oo loo soo gaabiyo nt nunorway waa mid ka mid a wadamada leh heerka noloshaee ugu sarreeya caalamka wadanku wuxuu leeyahay لذا بشو هرمرسن وبحياة دي يعاف مادو العقلانة وحبرا شهر سلا يبرنا مشتها قريب شو والله قد طلق لددك وبها نعاونات شاقا دي مشارك ددك النوروي ومد آدو سرية وحان اللي هي مختير نص شؤون هكسا سلا فصحي ده شاقا ده يفصحي ده قويسيسك نوروي وحان قوي لا ده دقال آدو حوقن وحان قيبوين كاهم وشدها سريدا يقاس كدبيعي اللقاء قضا بدو قوي ka soo baxa khayraadka dabiiciga ayaa dowlada ka caawiya inay abuurto kay dhaqaale u weyn oo loo yaqaano norwegian sovren welt fun kaasoo lagu maalgeliyo barnaamijyada horumarinta iyo dibucelinta dakhliga sanadkii g d p ga waxsoo saarka gudaha ee norway wuxuu ku dhowaa bilyan oo dolar intaa waxdheer norway waxay caan ku tahay kalluumaysiga warshadaha biraha macdanta iyo dalxiiska oo ay dalxiisayaashu usoo aadaan muuqaalada dabiiciga ah barafka iyo waaya aragnimada dhaqanka fiikanka iyo midka casriga ahnorway waxay leedahay dhaqan hodan ah oo ay ka mid yihiin farshaxanka suugaanta iyo muusikada waxaa sidoo kale leedahay dhaqan qani ah oo ku saabsan xorriyadda hadalka sinaanta bulsho iyo dimuqraadyadda waa qeyb muhiimah oo ka mid ah dhaqanka norway waxaana suurtagal ah in lagu arko waxyaabo badan oo dhaqankaas ku saabsan madxafyada iyo dhacdooyinka taariikhiga sboortigu waa qeyb muhiima oo ka mid ah nolosha bulshada norway gaar ahaan ciyaaraha barafka sida iskiinka oo ah ciyaarta qaran ee dalkaas norwey sidoo kale waxay ka qeyb qaadataa ciyaaraha caalamiga ah sida olombikada iyo tartamada kale ee heerka sare ah <laughs> jasiiradda loo fatan ee waqooyiga norway waa meel qurux badan oo caanku ah buuraha xeebaha iyo kalluumaysiga waxaa kaloo caan ah nortran litis oo ay dalxiisayaashu u yimaadaan si ay u daawadaan iftiinka debiiciga ee cajiibkaah meelaha kale ee caanka waxaa ka mid ah baikstoolan oo ah buur dhagaxa oo ka soo laadlaada dooxada lisbort waxaana noqotay goob aada u soo jiidata dalxiisayaasha jecel socodka buuraha iyo goobaha aragti ahaan quruxda badan garan gerford waa mid ka mid ah meelaha ugu qurixa badan norway waxaanay ku qoran tahay liiska dhexalka caalamiga ah ee yunesco waa goob dalxiis oo dadka u yimaadaan si ay u daawadaan muuqaalada dooxada biyaha leh iyo barafyada oo isku dhex jira norway waa dal caanku ah cimilo qabow u badan gaar ahaan gobollada waqooyi oo qabow iyo barafka uu ku badan yahay xiliyada jilaalka si kastaba ha haatee xeebaha koonfurta norway ayaala cimilo ka diiran marka loo eego gudaha dalka waxaana arrintaas saameeyey badweynta atlantiga iyo dabaylaha kulil ee loo yaqaano gulf stream norway waa dal leh nolol tayasara leh oo ay ka jiraan isbedello bulsheed dhaqaale iyo dhaqan oo badan taasoo ka dhigaysaa meel ay dad badani ku haminayaan inay ku noolaadaan ama booqdaan mar noloshooda ka mid ah norway waxa ay xubin ka ahayd ururka northern atlantic treat organization oo loosoo gaabiyo nato tan iyo markii ururka la aasaasay kun sagaal boqol iyo sagaal iyo afartankii xubinnimada norway ee nato waxaa dhiirigeliyey laba arrimood waaweyn waxaanay kalayihiin labada arrimood amniga iyo difaac kadib dagaalkii labaad ee adduunka norway waxay raadinaysay iskaashi amni oo ballaarhan si ay u difaacdo xuduudaheeda maadaama oo ay xuduudla lahayd midoogii sofiyete ee ruushku hogaami jiray kubihirista nato waxay siisay norway damaanad ah iskaashi milateri oo ay la yeelatay dalalka reer galbeedka xidhiirka caalamigaa iyo siyaasada reer galbeedka norway waxay ahayd dal danaynaya inay sii xoojiso xidhiirka siyaasadeed amni iyo dhaqaale ay la leedahay reer galbeedka gaar ahaan mareykanka iyo dalalka yuruubta galbeed